horta sucuurtu waxa weeye ninkii isku kalsoon baa dareemi kara imtixaanku waxa weeye ninku maalinta u diyaarsan yahay ninna waa u dhib ninna waa u daran yahay marka nin aanu dadka soo diyaarsaday baan ku jiraa waxa weeye xafladdaydu waxa jawaygu waa boqol boqol keliya inaan galnaa inoo dhiman loo qeybiyo gayaba inaan ka soo muuqato kaalmaha u sarreeya ardaydaas aad iyo aad haa waxa weeye waa ku xisaabtamaynaa waxa weeye habeen walba iyo subax walba iyo xilli walba waxaan usoo jeednaa iyo waalidkeen baa noo garab taagan yahay waxa weeye inaan kaalmaha kuwad ka soo muuqano insha allahna waan rajaynaynaa inaan ka soo muuqano aad iyo aad oo diyaar garownay inaan kaalmaha wallaahi waxa weeye diyaar garowgeegu galabtii iyo habeenkii iyo xilli walba iyo waxa intaa fasaxaysanay iyo macalimiintii iyo cid walba waxaynu ugu garab taagnayd iyo mar walba waa diyaarsannaa anagu insha allah haddii haddaanu nahay halkan waa jaamacadda BSU waxaa goor uu ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah uu halkan madaxweynaha dowladda Puntland uu ka daafuray ibraahim iyo maxamuud waxay ka mid yihiin ardayda halkan isaga imtixaanka u fariisanaya soo dhawaada bal ka wara shucuurtiina maanta imtixaanka ay u fariisanaysaan aad ayaa ugu faraxsanaa inaan maanta soo gebagabeeyey waxbarashadaydii sanad dugsiyeedka 2014 fasalkaana 21aad xaggaana de waxaan ku gelayaa maanta imtixaankii fasalka 21aad ee kusoo gabagabayn lahaa waxbarashadeydii heerkii hoose waxaan uga gudbiyaa heer jaamacadeed aad ayaan ugu faraxsanaa lama soo koobi karo dareenkayga aad iyo aad waa dhowahay aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maadaama sanadkan gabagabeeyey sanad dugsiyeedkii 2014 ee waxbarashadii le fasalka 21aad saas darteed maanta waxaa u mahad celinayaa dadkii heerkan soo gaarsiiyey inaa heerkaniyo meesha ka muuqdo aad iyo aad waalidkii iyo wixii macalimiinteedii iyo dadkii qof kastooba wax faa'iida isiiyey oo ifritingi oo waxay taraayay aad iyo aad baan u mahadcelinayaa waana salaamayaa saaxiibkii iskuulka weeye iskugu dhownahay maxamuud marka de waa ku faraxsanaa inaa saxaan isla galno weliba isku meel isku hal galaas daran aad u weyn bay igu leedahay waa dhowahay saaka waxaan u bilaabanayaa imtixaanka shahaadiga ah ee form four-ka de waana rajo qof walba arday oo form four oo intaas laytoosan soo dhiganaya iskuul sugayey de waana wax muhiima nolosheeda dhanna waa marxalad weyn oo ka gudbays maanta marka aad baan ugu faraxsanay waana badaadinna imtixaanka de ardayda dugsiga dhan waxaan rajaynayna nasiib wacan iyo in ilaahay si nabad la ku geliyo imtixaankooda ugu dhammaado de maanta waa maalin aan sugayay 21 soo dhan waa maalintii muhiima aad u weyn nolosheeda marka de waxaan dareemayaa inaan marxalad kale oo ka duwan marxaladii aan soo maray intaas soo dhiganaya oo gudbayo de waa maalin farxadeeda wata de dareenkeeda wata aan la cabiri karin dareenkeeda ardayda kale de iyadoo saas oo kale si ka darbay iga faraxsan yihiin de waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay